كوميتي على الزارتين ودتكو ديمي waxay iska soo qoreen inta la aragtay inuu akaysi ha uma badna odag waxna ma hayaan waa caafimaad qaba odag adduunyadu qaribana qaxaariyo dhibaatiyo qalala sabadana السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب بالكست دوك تكتين ولكن ياسر فلوكس waxaan maanta xaqadii ku haynaa walaalkeen waxa jooga injineer Hudud oo aad runtii aan ugu soo dhaweynaa kanaalkan maxaad kala aad baad u maasatay walaalkay Yaasir Vlogs asxaabtaada ku xiran ama ku taxantan ka taabacsan iyagana si gaar ah u salaamaya waan u mahad celinayna waan ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo sax thanks ha wadhow waxaan jeclayn inuu xoogaa materiaaga no maadaama tahay nin amba dhanka qosliyaha amba berihii dambe waxa aad baraha bulshada aad uga muuqatay ama meelaha social mediaha in riwaayadahaaga yani wax isaad u mutasho lagu moodo inaad uba dhalatay markaa baad noo sheegi kartaa mad baratay mise waa hiddo xagga familiga iyo horta hore maayo waa u dhashay anigu orana maayo hiddaan u leyna horarkayga waxa ma jiraanba laakiinse niyo waxaan jirista horta la iskama keeno waa hibo ilaahay bixiyo dadaan aaminsan anigu markaan wax jilayana kuma dardaro hadalkayga caadiga okay caadiyana marmar baa jirta daas qasbo moogto waxa ka badan aan jiro ya laakiin caadiyan majority aan raahde san wax matara waa sida caadiga aan u noolahay xasaan u hadlaano waa sida caadiga aan imika u hadlayo kuma dardaro wax riwaayadaha qaar wixii u baahan in lagu daro mooyee codka bedelanayso iyo wax mooyee laakiin caadiyan jilinka milfo kama keenaan ay sharafaaniya good runtii dad badan waa aqaanaan waa maqleen magacaaga iyo codkaagaba waxaan jeclaysanay bal adoo magacaaga saddexan bulshada la wadaagaya magacaaga saddexan waa Naasir Ibrahim Caraale kuna magac dheer injineer Hudud kulli dadku malaha injineer kun bay yaqaanaane laakiin Naasirna waa magacayga barasho wanaagsan baa intaan hore u qoon sano ognahay waxa jirta ninkan Cabdinaasir Sama Naasir wax badan fanka waa ka soo muuqday waxyaabo badan waa matalay bal xagga degmada ku dhalatay nin saa u daaweyn meeyo dee oran maayo 77kii wax baan dhashayo asxaabi baan yar ka horreeyay oran maayo wuxuu waskeel gaabanta maadaama da'eeduna iska kooban tahay horta waxaan ku dhashay anigu gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceelafweyn la yaqaano ha kaasaan dugsiga hoose ku soo qaatay waa ka imiyo burcan ku soo raakaday maxaa loo garanay nin magaalooyinku korniinka ka qayb qaateen sax intaas magaalada soo maro maanta Hargeysa jooga dugsiga sirna Hargeysa ka dhameeyay alxamdulillah jaamacadana isla Hargeysa maanta ka wada masha Allah waxa jirta bulshooyintu waxaan ka maqalnay meelaha adoo xogaa bandhig faneedkaaga soo bandhigaya codad kala duwan oo haybadu leedahay fanaantii hore inaa codkooga keeni karto bal waxaan jecelaysanayn weliya laba heeso aanu ka maqalnay baraha bulshada soo gudbisay in aad heeso qurux badan aad ka qaaday markaa waxaan jecelaysanayn bal hal ka mid ah inaad asxaabta ugu luuqayso maadaama barnaamijku ka gaaban yahay uu yahay documentary meel xumbaad iga weerartay laakiin xagga fanaaniin baa mala joogto waxaan ku riyo meesha fadhiyo moogta marka meesha markuu fanaan fadhiyo shacabku ka heeso waa qalad yeelkeedu wax xijisana laakiin baad ugu sirtaa halkaas waad hoos dhigto waxa tiri fanaaniin badan oo hore waaweyn bad codkooda keeni jirtay waana codkooda ma keeni jirin umana dhaweyn jirin laakiin waa isku day jirun صح isku daygaas la baahan imiko ha wuxuu isku day kama soo hadhay xabad heeso baa qaada inkastay galabta haysiba aan qaban laakiin imiko qabanaysaa horta marka inta badan calaalka iyo qiirada iyo waxa ku suure heesaas ku wanaagsan ma dhigeysto heesaan dacdaacayo barraqda moogta okay ya waan laba heeso badhigeysta ama hees wax ka hadlaysa iyo hees wadaniya bas waxa kale isma naqaanaan marka ha oranina heestan calaalka hodiga waxba ku lafaaqane bilaay ma jirtay way ka dhacday heestan soo wado committee soo qori doonaan inta calaalka saartay waa dadku dhiman yihiin waxa iska soo qoreen inta la aragtay inuu akaysi ha waa uma badna odag waxna ma hayaan waa caafimaad qaba odag adduunyadu qaribana qaxaariyo dhibaatiyo qalala sabadana qofka aan waraaqdiyo
qaylada u dirayaa qalbigiisu adaka qarni tege jacaylkii qays iyo cilmi badilay laylana qabriga dhigay anuu igu qaboobe tani waa qisiyaya qosolkay wiirada miyaa aniga lahi qoray qufaaciyo jacaylkaba lama qarin karaayo oo aqooma miyo ciil ilaynadiga kugu badan war ma tahay igu socotay igu jartay mudwaalanta xageed igu jaraysaa wad aragtaan codkiisa de kulley waxaan inta yar xagga kaga jirta ma garanayo sagada lagu gelin okay barnaamijkiitaas nagayga documentariga maadaama soo qabanay walaalkeen waxaa ku xigsiin doonaa dad kale aad u caana oo jilaaya xagga ku dheereeya insha allah inta barnaamijka ku doono waxaan jeclaysan war channelka hala share gareeyo oo subscribe hala saaro ilaa lacag ku qorimayse shaakan soo xasuustaan ka dhex galay islaam baa igu tirin iyo hooyo riwaayadaha waa daawada maalin dhexdaasa maalin walba subscribe waa ku saaraa igu tirin subscribe inta shir tiri saan ku iri hooy maama ma saarta show islaantana channelkayga duuqayso waad kala noqonaysa marna waad saaraysa marka channelka dhuuqino marna saarna kala noqonina mar saaru daaysta lacaba oo adigu saartay xataa walaalaha islaamka u yeedho الله شر قريو شر قريا برنامج كنت اسكو يجي كابتن marka ka nimaadno waxaan idin dignaastaa السلام عليكم ورحمة الله